عباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد النبي الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال وحين كور رمضان قصدي عبد الله الميورقي. عبد الله الميورقي وحو قري كتاب مجعي سلده تحفة الأريب في الرد على أهل الصليب، وكتاب قديمية oo la qoray muddo markaa laga joogo 600 sanadood qarnigii 9aad ee hijriyada ayuu qoray. Cabdullaahi al-Mayorqi waa nin u dhashay waddankan Spain iminka loo yaqaano, gaar ahaanna magaalada Mallorca. Cabdullaahi wuxuu buugaas ama kitaabka uu kaga warramayaa qaabkii uu soo islaamay iyo sidoo kale dadka boobka ah ama baadariyada ugu waaweyn diinta Kristanku qaabka ay u qaldaan una jiha habaabiyaan dad yoga haysta diinta masiixiyad. Wuxuu dhahay Cabdullaahi al-Mayorqi, waxaan ku dhashay magaalada Mallorca ee waddanka Spain, waa xilligii laga qabsaday muslimiinta dowladdii Al-Andalus weeyaan. Wuxuu dhahay aabbahay wuxuu ahaa nin ku adadag diinta Kristanka, caruurna keligay ayuu lahaa. Wuxuu markii aan 6 sano jiray gaadhay ayaa markaa wuxuu igu daray meel dayr ah. Dayrku waa kaniisad lagu barta markaa Baybalkoodii iyo Injiilada ay rumaysan yihiin. Halkii ayaan tegay buu dhiyo muddo 2 sanadood ayaan Injiilka baranayay, kadibna muddo 6 sanadood haddana waxaan bartay falsafadda iyo wixii la halmaalay. Dabadeedna magaaladii Mallorca waan iskaga soo safray, ayuu yidhi. Waxaan imi buu yidhi magaalo xarun u ahayd diinta Kristanka oo la dhaho Larda, oo isku taalla iyaduna isla Spain ku taalla. Magaaladaas kaniisada aad u badan ayaa ku yaalla, dad aad u badanina waxbay ka baran jirin, ayuu yidhi. Waan isaga soo baxay buu dhahay kadib markii aan ka bartay cilmiga dabiiciga iyo culumtan markaa xidigaha ama falaga waxa loo yaqaano. 6 sanadood kadib waan ka soo safray buu yidhi. Waxaan imi magaalada la dhaho markaa Bologna. Bologna markaa waa magaalo ku taalla dalka Spain, 300 kilomitirna waxay u jirtaa magaaladan caasimadda waa Madrid loo yaqaan. Wuxuu dhahay magaalada markii aan imi waxaan ku arkay kaniisad aad u weyn oo uu joogo nin oday waayeel ah oo aad u gaboobay oo dadka masiixiyiinta ama kristaanku ay aad u qadariyaan ayna u hayaan markaa xushmad iyo ixtiraam. Ninkaas ayaan ka agdhowaaday, ayuu yidhi. Sidaan ugu agdhowaanayay waxaanu noqday buu yidhi gacanyarihiisa iyo kalkaaliyihiisa gaarka ah, ilaa maayo uu odaygaasi igu kalsoonaaday oo waxa weeye uu furayaashii gurigiisa oo dhan uu ii dhiibay, furayaashii khasnadihiisa oo dhan uu ii dhiibay. Wuxuu dhahay odaygaasi wuxuu ahaa ninka ugu cilmiga badan uguna aqoonta badan baadariyiintii adduunka ku nooleyd. Xilliga boqorada dowladaha markaa nasraanada ah ayaa markaa su'aalo soo weydiin jiray iyo weydiimo, sidoo kalena waxaa loo soo hadyadayn jiray hadyado aad u fara badan oo meel walba uga iman jiray. Dadkuna waxay u iman jireen si ay uga barakaystaan odayga. Wuxuu dhahay odaygaasi wuu igu kalsoonaaday, muddo 10 sanadood baan u shaqaynayo oo aan gacanyarihiisa u ahaa. Waxaanan ku dul akhriyay buu yidhi tiirarka ugu waaweyn diinta Kristaanka, waxna waan ka baranay. Isaguna waa igu kalsoonaaday, furayaashiina waa isiiyey khasnad kasta marka laga reebo qol yar oo uu isagu geli jiray. Oo waxa weeye laga yaabaa buu yidhi in hadyadaha waaweyn ee sida gaarka ah boqorada ay u soo direen inuu ku xarin jiray, wallaahu aclam, ayuu yidhi. Markaan muddo 10 sanadood u adeegayay ayaa wuxuu dhahay maalin maalmaha kamidaba odaygii xanuustay. Markaasuu wuxuu igu yidhi maanta shir ayaa jira baadariyadu ay leeyihiin ee aniga booskayga sii tag, buu yidhi. Waan baxay buu yidhi, waxaan tegay shirkii ay baadariyadu ku shirayeen, waana la doodayaa. Maalintaa waxaa laga doodayay buu yidhi hadal ku soo arooray Baybalkooda iyo Injiilada ay rumaysan yihiin Kristaanku. Nebi Ciise oo leh
waxa aniga iga dambeeyay nebi magiciisa la dhahdo albaraqliiq afka griiggana ku noqonaysa brektolos ninka brektolos la yidhaahda ayaa ah nebi iga dambeeya dabadeedna baraqliid ama brektolos baa laga dooday waa su'aalihii baa laysweydiiyey jawaabihii waxay noqdeen qof walba dhan ayuu u riday mid wuxuu dhahay ninkaasi nebiga ka dambeeya ciise waa sakariye mid waa yaxye mid waa ciise laftigiisa waa la ysku khilaafay buu dhahay meeshii ugu dambayn iyadoon xal la gaadhin baa lagu kala tegay dabadeedna waxaan ku soo laabtay buu yidhi odaygii waayeelka ahaa waxaanan uga warramay arrintii dooddii maalintaa meesha ka dhacday odaygii wuxuu yidhi ninkii hebel ee maskaxda badnaa ama cilmiga badnaa muxuu ku jawaabay hebel muxuu ku jawaabay wuxuu dhahay mid walba jawaabihii uu bixiyey baanu sheegay iyo aniga laftigaygu jawaabtii aan bixiyey baanu sheegay odaygii wuxuu yidhi nin yahow dhegaysa buu yidhi magacan baraqliid tafsiirkiisa waxaa un yaqaanaa ninka culimmada waaweyn ee ku raasukhay cilmiga idinku waxaad tihidiin dad dhallinyaro ah ama cilmigu iminka uu ku cusub yaho ma garanaysaan tafsiirkiisa wuxuu dhahay ninkii cabdullaahi almayoorqi odaygii weynaabaan luguhiisa ku dhegay oo waan dhunkaday anoo ooyaya markaasaan waxaan ku dhahay mudanahaygiiyow muddo 10 sannadooda baan ku adeegay oo aan cilmiga kaa baranay ee iminka cilmiga inta iga dhiman ii dhammaystira ayaan ku dhahay buu yidhi odaygii laftigiisii baa ooyey oo markaa wuxuu igu dhahay wiilkaygiiyow arrintan haddii aan kuu sheego kiristaanka ku nool magaaladan way ku dilayaan wiilkii wuxuu dhahay cabdullaahi almayoorqi waxaan idhi mudanahaygiiyow waxaad raalli ka tahay mooyaane wax kale kuma hadlaayo ee cilmiga inta ii dhiman ii dhammaystir baan ku yidhi wuxuu dhahay odaygii war maalintii adii imanaysay magaaladaad ka timiye mayoorqasow kumaan weydiinin dad muslimiin ahi hareeraheeda ma ka dhow yihiin ama islaam ahi ma ka dhow yihiin soo kuma weydiin wuxuu dhahay haa wuxuu yidhi odaygii magacan baraqliid ama brektolos tafsiirkeedu waxa weeyaan nebiga moxamed ah ee nebiga u ah muslimiinta iyo islaamka weeyaan ninkaasi wuu ah waa nebiga ka dambeeya nebi ciise waana nebigii uu ka warramay nebi daaniyeel ee kitaabkeenna ku qoran ee uu lahaa 4 kitaab ayaa jira kitaabka u dambaysana isagaa la siinaya nebigaas waxaa la siiyey kitaabkii ugu dambeeyey waana nebi xaqa diintiisuna waa xaq waana diin cad ayuu yidhi dadka haystaana waa dad badbaadaya adduunya aakhiraba wuxuu dhahay cabdullaahi almayoorqi mudanahaygiiyow haddii aad og tahay maxaad u raaci weyday islaamka wuxuu dhahay odaygin warkan waxaan ogaaday buu yidhi markii cimrigaygu uu weynaaday da'dayduna ay kortay jidhkayguna uu tamar yaraaday ayaan ogaaday buu yidhi waxaa kale uu yidhi haddii aan islaamo dadkan halkan hareerahayga jooga ee aan qiimaha iyo sharafta agtooda aan ku leeyahay way dilayaan buu yidhi midda labaadna haddii aan tago beledka islaamku oo aan waddamadaas aan u qaxoba wuxuu dhahay dadkaasi niman marka ay qadarinaya maah mana garanayaan sharaftii iyo makaanada aan ku lahaa dadkaygii hore wuxuun baa laygu dhahaya ninyow adigaa markaa waxa weeye hanoo mana sheeganin adaa naarta iska badbaadiye cadaabta iska badbaadiye luuqaddoodana ma garanayo halkaasan gaajo ugu dhimanayaa buu yidhi markaasu weliba wuxuu soo daliishaday ereyo markaa ku soo arooray baybalkooda nebi ciise loo tiirinaya uu leeyahay addunyaa ra'sulkhati'ah addunya raadintu ama addunya jacaylku waa gafafka iyo dembiyada madaxeeda iyadaa ugu sarraysa addunya jacayl qofku ku dhaco waa qof dambaabay buu yidhi subxaanallah markaa adduunyada jacaylkeeda awgeed ayaa igu kallifaysa inaanan iclaaminin buu yidhi islaamnimadeed sidoo kale wuxuu dhahay weliba odaygii weliba arrintaasina ilaahay agtiisa xujay ma aha cudurdaarnay ma aha wuxuu dhahay wiilkii cabdullaahi almayoorqi haddaba mudanahaygiiyow maxaad igula talinaysa wuxuu dhahay odaygii waxaan kugula talinayaa inaad aado waddammada muslimkooda islaamtid markaasaad badbaadaysaa adduunya aakhirabe wuxuu dhahay cabdullaahi almayoorqi waan soo xidhxidhay magaaladii mayoorqaan imi doonni baan soo raacay muddo 6 biloodda baan haddana doonni kale sugaayay waxaan imi buu yidhi ugu dambayn magaalada tuunisiya ee dalkan tuunisiya oo ah beledka islaamka wuxuu dhahay markaan doonnidii ka degay dadyow masiixiyiin ama kiristaan ahoo magaalada degganaa
ayaa maqlay nin baaderi ahaay oo ka mid a culimmada ugu waaweyn kiristaanka oo ku soo akhriyey boobkii ama baaderigii ugu weynaa kiristaanka ku soo dul akhriyey tiirarka kiristaannimada ayaa yimi, way soo dhiweeyeen buu yidhi. Dabadeedna aad bay ii marti sooreen, muddo lix bilooda baan la joogay. Markii dambe waxaan ku yidhi, war magaalada ninkan suldaankan muslimkee haystaa ee Abulcabbaas Axmed la dhaho, ninkaas cid noo afgarataa ma jirtaa, ama ma jirtaa cid luuqaddayda garanaysu ka agdhow? Waxay ugu dhaheen, ninkan dhakhtarka u ahee Yuusufu Dabiib la dhaho, ninkaas ayaa markaa luuqaddaada fahmaaya. Wuxuu dhahay, Cabdullaahi Almayorqi aad baan u farxay, dabadeedna waan tegey buu yidhi. Ninkii markaa dhakhtarka u ahaa, dhakhtarkii gaarka ee ahaa iyo suldaankii markaa Abulcabbaas Axmed ayaan u tegey, oo la dhihi jiray Yuusufu Dabiib. Warkaygii baan u sheegay, waxaan idhi nin Islaamaya baan ahay. Ninkii Yuusufu Dabiib isagiina waa farxay maalintaa, aad ayuu u dhoola caddeeyo, waa u qoslo, waa mabsuuday. Dabadeedna wuxuu ugu yidhi, ina mar anaa kuu geynaya markaa suldaankii. Suldaankii baan u tegey, warkaygii baan u sheegay, waxaan idhi waa nin Islaamaya baan ahay. Waa farxay buu dhahay markaa suldaankii markaa Abulcabbaas Axmed. Dabadeedna intaanan islaamin ayaa waxaan ku yidhi buu yidhi, mudanahaygiiyow, waxa jooga dadyow ayaa jooga haysta diinta kiristanka magaaladeenama jooga. Markaa dadkaa intaad u yeedhid, bal marka hore weydii aniga qiimahayga iyo qadarintayda weydii iyo siday ii maamuusayaan. Wuxuu dhahay suldaankii Abulcabbaas Axmed, waxaad yeeshay sidii uu yeelay Cabdullaahi ibnu Salaam radiallaahu canhu, saxaabigaas oo ahaa nin yahuudiya oo markuu islaamayay isaguna yahuudda u yeedhay, oo dabadeedna yahuudda la weydiiyey qiimaha uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Salaam, kadibna way ammaaneen, markii uu islaamayna way ceebeeyeen. Dabadeedna sidii buu yeelay markaa suldaankii Axmed Abulcabbaas Axmed, wuxuu yeedhay masiixiyiintii joogtay magaalada Tuunisiya waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi ninka Cabdullaahi Almayorqi agtiina muxuu ka yahay? Waxay dhaheen ninkaasi waa baadarigayaga, waa ninka noogu weyna, noogu aqoonta badan bay dhaheen. Markaasuu wuxuu dhahay suldaankii Abulcabbaas Axmed, bal ka warrama haddii uu islaamo. Waxay dhaheen kama suurtoobayso, caqligana ma gelayso baadarigayagii ugu weynaa inuu islaamo. Wuxuu dhahay suldaankii, war cabdillaahiyow soo bax. Cabdillaahigii baa markaa soo baxay Cabdullaahi Almayorqi, wuu ashahaatay oo waa islaamay, subxaanallah. Waxay dhaheen markaa nimankii kiristaanka ahaa, waxay dhaheen sababtu ama waxyaalaha ku kallifay waxa weeyaan, waa wuxuu jecel yahay inuu guursado, waayo waagaas baadariyadu may guursan jirin oo dayr ayay isku soo xuli jireen, subxaanallah. Waa arrintii ilaahayna uu ka warramayay uu lahaa, waa ruhbaaniyad ay iyagu iska samaysteen oo ilaahay aanu wax suldaan ah ama wax xujo ah ka soo dejinin, ama ilaahay ma uu farin iyaga gacmahooda ku samaystay. Subxaanallah, ninkii sidii buu ku islaamay. Dabadeedna wuxuu dhahay ninkii suldaanka ahaaba ii marti qaaday oo isooray oo ihagaajiyey, kadibna gabadh ayaan guursaday, uu dhalay ninka loo yaqaana Xaaji Maxamed Assafaar ninka la dhaho. Ninkiiba gabadhii baan guursaday, wiil bay ii dhashay, waxaan u bixiyey buu yidhi. Maxamed ayaan u bixiyaan oo magiciisa ugu magac daray Nebi Maxamed buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Boqorkii ama suldaankii muslimiintaana waa i hagaajiyey buu yidhi, oo ilaa yacnii afartan diinaar oo dahaba buu isiiyey buu yidhi markaan aqal galay. Ninkaasi markaa wuxuu qoray Cabdullaahi Almayorqi kitaabkan magiciisa la dhaho Tuxfatul Ariib fi Raddi calaa Ahli Saliib, oo uu kaga warramayo islaamnimadiisa chabtarka koowaad. Cutubyada kalena uu kaga warramayo qaababka ay baadariyadu u qaldaan dadka masiixiyiinta ah, ee ay markaa u jaha habaabiyaan dadka haysta diinta nasraanada ama kiristaanka, subxaanallah. Haddaba haddii aynu ku soo noqonno magacan Baraqliid waa maxay? Magacan Baraqliid waa magac, kelmaddaasi, ereygaasi wuxuu ka soo jeedaa luuqadda afka Griiga, oo kitaabkan markaa Baybalka iminka ay haystaan waagii hore wuxuu ku qornaa luuqadda Siryaaniga ama luuqaddii Yahuudda ay ku hadli jirtay. Luuqaddaasi markaa luuqad dhimatay bay noqotay, dabadeedna waxaa loo turjumay luuqadda Griiga. Markaa luuqadda Griiga ayaa iminka asal ahaan kutubtooda ah luuqadda ugu qadiimisan ay ku qoran tahay. Magacan Baraqliidna macnaheedu waxa weeyaan waa ruuxa mahadsan. Afka carabidana wuxuu ku yahay Axmed, waana magac ka mid a magacyada Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
ereygaas markaa ah nebi baa iga dambeeya magiciisa la dhadan baaraqliiq ilaahay qur-aanka ayuu ku sheegay subxaana wa tacaala oo waa kii ilaahay lahaa waid qaala ciisa bnu maryama yaa bani israa'iila innii rasuulu llaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min attawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu axmed waxaan idinku bushaaraynayaa rasuul aniga gadaashay ama aniga dabaday imanaya oo ismuhu axmedun magiciisa la dhahdo axmed magacan axmed in uu nebi ciise sidaa uu u sheegay weli waxay ku qoran tahay kitaabka baybalka ayay ilaa iyo hadda ku qoran tahay isagoo luuqadda afka griiga magicii axmed loo turjumay oo laga dhigay baraktilos baraktilosna macnaheedu waa axmed waa ruuxa mahadsan ruuxa mahadsanna waa magac ka mida magacyada nebiyullaahi moxamed sala allahu calayhi wasalam haddaba kiristaanka iyo masiixiyiintu haddii ay si dhaba u baadhaan kutubtoodan indhaha kala furaan waxay xaqiiqda ayay gaadhayaan oo waxa weeyaan runta iyo xaqiiqda iyo waxa waaqica ah bay markaa waxa weeye ay gaadhayaan waxayna ogaanayaan in diinta islaamku ay tahay diinta xaqa ah iyo diinta keliya ee ilaahay agtiisa laga ictiraafsan yahay aan insha allahu tacaala intaa ku soo koobna qisadii cabdullaahi almayorqi هذا والله أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته